UNBS iyo hay'adda maaragtay UN Habitat beesada oo ummadda maaragtay adduunka noogu soo talagashay ay ayaga 100 qof iyo 5 qof iyo wax noo qoreen waa dhammaaday. Annaga go'aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhallinyaro intee ahaan tababaranaynaa, haddii kadib annagaa ka fariisanayno.